Ilan Abdullah Aliere, Geek Ido Sida, Idilamad Hampali Sin Salama. Idwan Aksan, Malanti Lavad Magalada Hub. Gobol Kabakol, waxa Sota, Munasabada, Ridul Federiga, or Intabadan, Lau Arkayo, Mela Aruta, Kuayaran. Mela Data Sugi, Madan, Adlo Usheke Sanayo, Data Usheyan, Madame Mudusudan, Malmoda, La Sosomana, Malenti Shalena, Data Kumanan, Aikaka Galen, Gopta, Lau Oge, Salada Ridul Federiga, Mantana, Wamalenti Labat, or An Bushala Lada Hagane, Magrafonka, Gobo, and Utagne, and Wakaway Dine, Fahada Rida, Yosida Malenti Labat, Emigrada Hudomarkasi, and Logu Idayo, Wahan Tagne, Goba. Wifo oo arur lagu saaray ay ku ciyaarayaan ayaan tagnay waxaan la kulanay in arurta iyo dadka ku shaqeysta oo maalmaha ciida dhaqaale ka abuura goobahaasi Kadidivoga bacheliani meliareu yalga yomil farau yalga ling huerai. Besu kwaza. Besu akungu. Kungu alu kugare waki dayi madu. Ya. Setartiwe sudi adi batar gai. Setartiwe lulele. Maga Nur Muhammad Ustaz melere. Nur Muhammad ini maga dere. Walaupun kau yang tiku ide, sebenarnya malam itu lama. Oh, selesai gig ide ini tahu. Ulang tahun kata orang si ide itu entah kau yang efahat. Kau boleh salamai ide ada. Karen, ma, ide itu karen salamai. Kebaat tiar kena entah siang ini mentik ide itu sedang. Orang orang itu tiar kalian siang ini ok ide itu sedang fadhan. Kalau fadhan si efahat lagi lahir ni benda desi tanthir enti lahir ni benda kiderti. Ya, sing salaman, assalamualaikum warahmatullah. Tiar kau betul ma. Tiar kau betul ha. Tiar kau mana? Atau baca dah kagak, ini awak awak ada ram bala fadhan, ram bala jenjeni. Bala sahara. Bala sahara fadhan kita kuburaji, hasan rey dengan aku fadhan. Ini kumpul itu. Ha, ini kumpul itu. Malam silam malu. Bal hudur selik ini. Hudur ini, sefarah dengan ini, nebudin ini, nebudin nebudin ini lain ini tersi. Aku suasir oleh ram. Macam apa? Dufi kuburaji, aku yang kuburaji. Aye. Ini semua orang katalah dani. Aye. Jom melfarah way. Aye. Mark ini dengan katalah dani, mark melfarah ini. Ini itu ke ibu kadan? Ya, kita kuaran. Ya, kita kuaran. Shalat orang naik. Melayu korai. Lambu kau lalu korai. Wah kau. Mungkin orang kau melayu suka melayu korai. Entah bukor kau lalu korai, jauh lalu korai. Entah lambat dah ikut fulle. Ugal jauh lalu dijah nak korai korai. Aiy. Sasu. Makat tengah lalu korai. Ha, tengah lalu korai. Aiy. Itu lalu kebila deh. Itu leh. Masih kalau makan leh. Ma, ma, malam tu ide. Aiy. Lambat itu leh. Aiy. Itu mana istai guru tegalu posisi gelap. Tapi mereka kerana berang muslim selama selama berang. Salam tu muslim, salam tu muslim kau salam eh. Ida itu kerana salam eh. Iti dig. Wakai. Anu maga ilero mutar memetan. Oh nanti idungnya bahasalah. Oh debel dek sama ya ino. Guru rongen kan guru gayo kudus bahasalah ino. Skuli deh lah. Hanya bayi kuli ya. Kuli. Aye. Wal wal dah muelo. Langki ini le doan eh. Perkat barang no. Sidoo kale waxaan la kulannay qaybaha bulshada kala duwan oo markaas nooga warbixiyay sida ay u arkaan iyo dareenkooda iyo hambalyada ay la wadaagayaan ummada islaamka iyo ehladooda dhamaantood anoo ka faa'iideysanaya maalinta ciida walow ay tahay maalintii labaad runtii waxaan dhamaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa ummada muslimiinta adduunka daafihiisa kala jooga gaar ahaan ummada Soomaaliyeed dal iyo dibadba nin walba oo Soomaali ah waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ciida fadligeeda salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaan kadib anaga waxaan joognaa gobol xuduudda Itoobiya ku yaala runtii xaalad ahaan ka duwan gobolada kale waxaan ku ciidnay waxaan ku soonay xilli aad u kulul oo bishii Maars ka kulul oo roob kuna oo naga soo daahay marka roobka ee soonka aad buu noogu kululaa run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay si khayr ah nabad ah annagoo isku duuban
soonka noogu dhammaaday oon ku wada ciidno maadaama awal ninba maalin uu ciidi jiray mararka qaar kala afkaartu kala gedisnaan jirtay oo runtii ay guushu tahay hadda in la wada ciiday magaalada oo dhan in maalin labaad oo ciid labaad aanay jirin ciidda shalay oo isniin ay ahayd maanta oo talaadana maalintii labaad ay tahay runtii waan u hambalyeynayaa ummadda reer gobolka bakool gaar ahaan degmada xudur dhammaanteed waan u mahadcelinayaa waan u hambalyeynayaa waxaan si gaara u salaamayaa oo kale maadaama anigu aan ka tirsanahay bahda waxbarashada dhammaan bahda waxbarashada federaal iyo stateba iyo gaar ahaan degmada anigu aan ka ahay DO-ga runtii arday iyo macalin iyo maamule intaba waa salaamayaa salaan diiran oo xambaarsan ciidulfitriga darteeda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdii oon salaamaya waxbarashada guud ahaan haddii aan jawiga iyo qaabka dalka iyo sistamka iyoaan wax yar ka taabto runtii annaga go-doon ayaan ku jirnaa oo dad maantay wax la qaybsaday dalka ma nihiin waan ka duwannahay gobollada laga ciiday ee soomaaliya run ahaantii waxaan ku ciidnay annaga ama aan ku soonnay deegaan biyuhu ay ku yar yihiin run ahaantii oo aada u cadiban kuleylku aada ugu badnaa wax la cabo ayaa magaalada gudaheeda laga waayay magaalada waxa biyaha looga keenayay baadiyo caagad jiirgaan oo biyo xareed oo ceel mugsida laga keenay baa $2 laga gadayay runtii waa dareemi kartaan marka xaalad noocaasa iyo wax diyaarad lagu keenay oo badeeco ah oo magaaladaas ay go-doonsan ay ku nooshahay runtii qaabka lagu ciiday ama runtii lagu soomay waa dareemi kartaan in qaab cakiran uu ahaa haddana iyadoo ay sidaa tahay qofkii magaalada ka maqan markuu yimaado runtii ma dareemaynin in magaaladaas magaalo go-doonsan ay tahay runtii aad iyo aad waxoogaa waa ka duwannahay deegaankanada inta kale waanu ku faraxsanahay qaabka aan ku ciidnay si wanaagsan oo nabada ayaan ku ciidnay waxaan kaloo runtii aad mahad gaara uga soo jeedinayaa dhinaca wasaaradda gaashandhigga waxaa nala ciiday taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dalka master cadowa oo nala ciiday runtii nasiib wanaag oo dana gaara oo ciidamada milatarigu ay leeyihiin aanu faragin ahaanu waan shaqo kulahayn uu halkan usoo gaaray darteed wuxuu la kulmay inuu nala ciido waana markii ugu horreysay inta taliska ciidanka uu qabtay uu noo yimaado taasoo annagu aan ugu gudbinay baahiyaha gaarka ah deegaanka uu qabay inta ugu daran markaasi annagu na dul saarnaa runtii taasna waa qodob si gooniya noo taabtay bulshada reer xudur waxaan mar labaad leeyahay waan idin salaamayaa ciid wanaagsan baraare iyo bashbash tan ciidan ciiddeeda kale inuu ilaahay nagu gaarsiiyan ilaahay ayaan ka rajaynayaa waxaana leeyahay waadna salaamantiin dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qofka idin salaamayn waa DO xudur aadan axmed maxamuud asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaday may la reeya maxamed aliweed maybaa ahaa faayaka degmada tiyeglow maynanka noolaa gobolka bakool xudur alxamdulilah eedi eeda liinka fayleeyey sharafaa liinka iidi maalintii lamaad maadaama la rooga sharafaa liinka iidi nabadgeliyinika iidi eed allah ya arday sharaf liinka iidi inkastoo jarto laakiin gurisha in roogna oo dahoota ah wallay ku dhadhamaynin reer tiyeglow nabadgelyihi iidan tabarno goonidiiw walaaladii oo la iidan wal dhibaato ma jiraan iyada iidi sharaf liinku la kulmay xaaladan iyada afaylata bal qoranbo ciidan maykuugu dugnaa tileerka hore ciidooyinkii hore maadaama xilliyadii hore hataa cudurii waljareeno niskooyki yaraay bal xaal kasta inkastoo abaar badan hata iyo hala kabada agtoosta ciidun yeedo oo abaarnaha ka toostii haddana alxamdulilah roobna wallay la hali caalamka islaamka meel wal khalaaf ma ku jarna si sharafle liinka iidi iidooy kala israaca ba kuka duganta iidun
runtii muddon horeeyta amayba runtii inta yani hanbaliyo oo Eid al-Fitr yani maalintii lamaad yani intan ku diray dhamaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba iyo kanooliin dunida yani meel kasto ku roomay baballaha Eid fayl Eid mubarak runtii mayba be ar korne runtii lankii hadeeri waan ku cibaaday sidii yani khayrki badanay oo ramalaanka ka jeer una tan ka koobo korlan ku faa'iideysidi runtii mayba be arana in ilaahay soonka tan yani una ku gudubni kiisha intii ilaahay ne bandi deersi tan kale mayba tan ku faa'iideysiday madan horeyt waan ku mahadnagay in mahad ilaahay ku soo ka SNTV wariyaha runtii inta badan gobolka Bokol inta badan wali buu yani samfalo ku waan yani wariin ku waan ka deega Maxamed Abdirahmaan oo goon oo muddin horeeytina ahayna runtii yani hadii haado lahaydi dhibaatooyinka sida abaaro oo kale ama haado lahaydi waxyaabaha kale ama deegaanka ka kor rihaatoy walbarashaha toy marul bun isugu ku warbiyeeyay baabeer lahay Maxamed inta badan dadaalka adan hayte gobolka Bokol ama degmada tan xudur oo ku warbiyaysa markasta baahiyaha ku jeer SNTV runtii eediyadan kama santan iyada tan kale mayba runtii farxada la qeybsaday oo yani tahniid oo meel rais Eid al-Fitr yani intan ku diray dhamaan bulshooyinka Soomaali meel walba ee roogan tan kale gobolka Bokol degmada tan xudur runtii may baabal era kore iyada go'doonka jarti waxyaabaha markaas ay qudul daruuri ah masriyashin nagadeen ama oo ma nagato mise biilo waraabo kale nagadeen oo dhulkan in ka koynay yani diyaaradka sheenowatana kar oo dhab ah ku qaadaw iyo hatana meeba aan muuqdaana bulshada kale oo wadooyin shay furiyin runtii hadii aan fiirada bidhaan ahaan iqaab ahaan mayban ku mayba lamid ayna bulshada kale ka nool gobolada kale Soomaali oo wadooyin shay furiyin runtii reer xudur mayba beero korne runtii dad inta badan dhabar adeega ama sabarka inta badan iyadanka faylo runtii mayba basan la reer xudur reer Bokol hanbaliyo hanbaliyo Eid al-Fitr ciidiye ilaahay nabad iyo deersi tan kale mayba antum ku faa'iideysay oo ku salaamay dhamaan langwelbo yani haqiina asaabaha in saaxiibaha in oo hadalkay ka saas ama muqaalka keekay ka saase mayba beer lahay hanbaliyo hanbaliyo Eid mubarak kullu aam wa antum bi khair taqabbala Allahu minna wa minkum saari a'maal tan kale mayba runtii intu ku salaamay dhamaan bahad sportiska on ku horeeyay gudoomiyaha sportiska ee ku xigeenidiska la dhamaan ee bulshada gobolka Bokol ee gudoomiyaha degmada gudoomiyaha gobolka Bokol ee aanu maabayn sharreebayna dhamaan runtii ee dhalinyarada ee reer xudur may baab laha ee dhalinyaro ay marwal bedelalka soo biyaaseen may baab ogna marwal biini iyo dhalinyarada sportiska markaas ay soo biyaan dhirigelin oo beelad oo yaani go'doonka jarte hatana markaas ay wali buu soo reeb unahay sheegni ee dhibaatooyin shee isku badanyin waxyaabaha gala oo dhumaalaysi ama sanal diyaarka sheen la eeto yaa tan may baan muuqdaana inta badan iyo madadaaliyaan een tanyeeda si oo niintoonya dhibaatooyinkii oo ka sugnay mar walba baahida een ku jirta gobolka Bokol si oo niin dareegna yaa madadaalanka soo biya marka dhanag sports may baa beer korne mar walba may baa ee hakob ciyaayaan ama suuqiib qaadaase farxad geliyo ku dadka dhibaatooyinka yaani ka nool oo gobolka Bokol mar walba runtii may baa beer laayne een gobolka Bokol iyadoo soo go'doon santa yaa qaabka linki wad idahay farxadooyin kun ku muuqdaan war ma baadi yani shanta jidood la difurnaado la itimay baabi arfaanay ruun xudur manbaahada lahayn mas manfaano korte degmo kale mas gobol kale mas caasimad xitaa manfaano korte hal era kore may baana runtii yani marla maad imar sadaasan laha een ciid mubarak yani lan walba meel isugu roogo runtii ciid fidriga yani iska hanbaliyahay in u jeedid iyo hadafta may baabi ata in hanbaliid iyo dikir un isdirna runtii may baabi tan kale yani ano aan magar dhawaana saaxiibo badan ka laa runtii ee hobanata erlay hebel ee hebel oo saaxiibkay aan tas gooni aan ku salaameen erlahay ee miin suur gaas balse laakiin may baan tas gooni ee tahniid aan in ku diray dhamaan ee helki qaraabada sokeeya aan ihiga may baaba laa runtii aan ciidin iidiye ilaahay nabad ii deersiye insha Allah taala mar walba may baab runtii jeelna uu noo ee muslim ee caafimaad qabna ini yaani soonkan soonsha ilaahay na deersi ciidin iidiye uu noo wada farxasan soo kale ku wada qayb qaybsan insha Allah taala xudur oo san hayna waan isbeddel ku dhii oo wadooyin shee furiyin farxadna tan ku duwanta in ilaahay nigeysi tan yada mar walba ilaahay ku toogan insha Allah taala
Kaliyaha booliska degmada tan xudur ee Hussein Ahmed Maxamed Hussein Borow ayaa kamid ah dadka aan la hadalnay oo ka warbixiyay booliska shaqada ay qabteen maalmahan ciida ilaa iyo haddana ay wadaan oo dadka deegaanka ay bulshada ay u hayaan isagoona dhinaca kale ee bulshada faray in mar walba ay ka fogaadaan wax kasto oo keeni kara amni xumo waxaana uu farin u diray dadka ka shaqeeya ama magaalada keena waxyaabaha ay arruurta ay ku cayaaraan sida bastooladooyinka oo caaga oo kuul ay ku jirto dadka hadii indhaha iska gelin karaan caruurta inay mamnuuc ka tahay deegaanka in la wato in la isticmaalo iyo dadka ku ganacsadaba in markaasi looga baahan yahay in ay maxal lahayay ay hor istaagaan gaashaan la dhex Hussein Maxamed Ahmed Hussein Borow ya liraan ku markii horta wali salaamay maadaama la ka jari maalintii laamaado arday ciidil fadra ummada islaamka meel kasta roog ya salaame gaar ahaan degmada xudur dadka ka nool ya salaame booliska saldhiga degmada xudur oo arday maalmahan ciidan amin ii geeb arday in surunay hooli lahaayeen arday amniga haytii sugaay oo bulshada ka dhex jari oo wiili arday idii aan dhamaan arday wiili ka dhex jari arday hooliyeeyay weynayaana ka dhex jari shaqooyinka booliska goobadaha wali ku soo day arday dadweyne ama iyaal yaryar oo arday ciidan banaanbay sidii la arag jari iyaalkaas oo arday magaalada gordaan oo arday la shaal habeeyo la shaal nidaamiyo baaburto arday miil ha ku badadi oo arday la shaal yaraayo jididko arday lagu shaal bedelayo lagu shaal tilayo iyaalkaas ee baaburtaasani iska ka dhin waxyaabo badan oo markii hore qarsanaayay lan wali arday ciida wajihan saaray munaasabadeen ciida arday soo isku faa'iideysada yaani kumada arday bahalaha arday haduu duufow kale raw bahal arday iyaalka la ka dhiri gilay arday la ka dadaayo arday beesa la ka qaadayo la iska burburiyo waxyaabo badan arday booliska shaqadiisu arday badanta ka hortag iyo ka dabtag waay hooleyn arday haddii ka hortag iyo ka jarna wiilka dabtag waa lama ka jarin hooleyn ka hortag waay walwal boodhiyo oo dimbasheena oo nin arday ku horseen arday nabadgelyadina sadaas ka sugn cadawga arday ha ka dhumado baadiyaha ku kooy arday cadawga ha idiigsado in arday uu ku horseen waxyaabaha hooleyn hayn taas oo kumaday tan iyo ila ma hasantay ma horeen sheegdanantii oo waxyaabaha oo laada bistooladooyinkii oo walbadno oo dhabaato ka dhaliyi karo oo horeen ku degay magaalada la kala aragay bal arantiyada ma siin qorsheysan taasay arantun eedanka hinsa dheerna anigu waci gelin anigu la qeybsana bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan degmada xudur anigu aragday satoose in ku dhaadhiino in sheegnaa koob ku eeta wala in sheegane dadweynaha ka nool degmada xudur waalidiinta oo iyaalka dhali iyaalka aragday anshaxumada suubiyay aragday fargeenka iyo waxyaaba qarhaayo baaruudee sameysaday anba liwariigda oo jeeriya la tuugsan waalidkii dhali ani aragday iyaalkii walaagaas anii gaad waana ku reeba hadii iska argoona ku gaada waalidkii ka fiirsado anba unugisaad la ka arag un unugahasheenan madoor waalidkii dhali yana ku bacdeen yaa ku ognagadaan waalidka hiiraan ma unug yaro sagir bermageyde mihiraana taas malan ku yaaban waalidka sharci la tiigsadaan ganaax iyo xabsi wal al walaa isu mutaysad yani li waalidku isaga way kale in diyaane dadka ka ganacsa daayo kor ku sheenow oo biibtooyinka ama dabakaayooyinka arday meelaan mihiradooyinka macquulka walaayo ee baka gado hayoon saadan la kubla waliin diyaani hadii uu ka warheelna lan gado oo magaalada xudur ka sugan mana eedaw unuunadkaasi inuu soo talaabadii leeyahay in la ku qaado oo aragday niinid maxkamada la tiigsadaan laankii hadduu ku horka qaldanaayay in ogaayay in ka ganacsaday saadan la kubla wali ku codsadaane in ka digaane ani isku xareey ku tanaasul ee leeki rid amba meel isku shaani bani isku dhaaf tan iyo markii tan maalintii lamaad ee ciidan marahay jaraana waa oo faldambiyada oo deegaanka ku dhigay ama booliska galanka ka dhigay deegaanka ku dhigay baaritaan badan waa jar aragday lan oo saasi aragday la ku shakiisanyi in aragday adawg ha ideegsidi oo saldhiga ka hirin jar wiil baaritaan sheesooda maana badan lan ee lamu waaye wiil walun hata cadeeyaan aragday ulaas ee saasi ho
bulshada laga yeebsadaan kale oo degmada in sheegan iyo maamul iyo bulshada dhaatay male laanko iyo lama wal saaseen jaran iyo baaritaanka kasoo wili dambiilu ma arko koronaan ma wili aduunuma ka idin ma ida ay koron laakiin meelo failhayn yaarday ciidanka oo dalka Soomaaliyeed yahay ku goobadi baaro hayna oo ciidankan arday wili iska jarin isla baarado hayn insha Allah hadii la yiraadaan wali jeelna maalinta ii dhamaata anin arday baaritaanshiisa wajahan arday hadii uu dimbilaan noqdoon arday kuwareejin arday malaagintii hadii dimbilaan dhidoon jeeyna maxkamada angle arday ani gaad awood tan iyo eeda ma hasanta booliska ma eedan ka ogaada bulshada ka dhaas jaro bulshada ka dhamaal maamun bal bulshada reer xudur iyo booliska san wada shaqeeyaan sawanaagsan yaan wada shaqeeyaan kaal jecel iyo walaalnimo wada shaqeeyaan iska duubnaan iyo arday iswarsiga insha wada shaqeeyaan wararka badnaa wali ku helaan arday dadweynaha magaalada sida xaafado gud xaafadeedka ururka hooyooyinka yaani dadka wararka uu ku helaan ururka dhalinyarada dadkaas ku mide una gacmihiisa idaygay arday walaha ka qobaday leena iidanka in roonde hamin ii maalin marna ma fadheedo haminki afarta xaafadoodo magaalada ee arday roondada in wareegaas ilaa lisa ilaa todobaad ayaa roondada ka diiran maalintina sidaasi oo kelweyni hadii la yiraahdo arday hoole in ku ajisne lama laabno arday iida lagu bay ujeedada in ahayn waa hooli un horey bang lahayn hatan arday ilaahay hadii ka raalana intuuna noolna weedna fadaan way ku madad warbaahinta qaranka oo wararka sharaftal waa igiriyaasoo geesiyaasi bulshada meel kasta roogdan arday wali ka salaamay salaanta islaamku quraanka ilaahay boorito ay farta ka salaamay raadiyo xudurna arday sadaasi oo kale shaqaaladiisi agaasimaajay waad maxsan yihiin way maxsan yihiin sida wararka arday oo TV ayaan sida wararka ninku aruri ayaan sida walay unka bukun arday in faafi ayaan yaayona boqolito ma fartan ka salaame maamulka gobol ee degma dadweynaha xudur dhamaantii oo arday walin ku rajeeyay in iidin iidiye ilaahay sanabade ilaahay ka geesi cibaadada iyo gududeen ilaahay wiin waahida ay ku aqbala yaani oo arday ilaahay in ku tooge gudahan inta waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo hambalyada oo bulshadaan ugu talagalnay inay eheladooda asxaabtooda ay ugu hambalyeeyaan maalintii labaad ee ciida waxaan leenahay ciid wanaagsan